مناسبة لغو تاجيري يلا لغونا سودوين يا شرعي غا هي أدى سردون كي نبسو جدا قران كاوا عين سحيان لابد قلي يا بار لبان كا مدحبين انا او سيحا يا لغو قبتين مغالا دا مغدشو مناسبة دا انا واهيد ميد هير كيدو سر يا يا وحا كسو قيب غلي وسي روح اللي بانا دا لابد اقل قار كمي دا قدوم ياش دا قمو يكا قوال كبنادر سراكيل وح قرد علماء الدين يبلش دا قيبه دا كلا دوان وغارين وحا مناسبة دا كاها اللي قدوم ياها دا قمد ورطة نبدا سين بحبس ايدو عن سحنتا يا صحيح عشر ايغان ugu mahadcelisay labada gole ee baarlamaanka iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya hadaan nahay gudoonka degmooyinka gobolka Banaadir waxaan u soo dhaweeyneena si diiran waxay ahayd shaqo la rabay in mar hore la qabto laakiin aan leeyahay waqtigeedii ku soo aaday oo aan rabnay inaan uga mahadcelino xukuumadda oo waqtiga badan gelisay baarlamaankii labada aqal ee aan saxiyay iyo madaxweynihii gartay asagana ay qalinka ku duugay حسن الشيخ محمود دمان تود وحان لين نهاي مدنيال آد با أمه سنتهين ودنكو غارهان أننا ددك أن متلنو إي دقموين كهوسي شعبية دا وليسي بدن أنكو قبني إني شرع الآن تاس دد بدن نوي أولي بتوناين دد بدن نعلوش أي وحوقو هايين لكن ما انتي إن لي راهدو هي أدي وحيلي دها شرع غاس أو حدود دا شعب كي موادن كي سوماليات يأسكرغي أما هي أدي كالخبن كرا waxay tahay waxaan mahadcelinta idin la soo koobi karin taliyihii hore ee Nisaab Abdirahmaan Turiyere iyo xaraleeya guud ee maxkamadda Cabdullaahi Buule Kamiy ayaa dhankooda soo dhaweeyay sharciyan xeerarkan la ansixiyay baarlamaanka oo ansixiyay madaxweynuhuna saxiixay wuxuu ii leeyahay yaani xusuus gaar ah aniga waayo shaqadayda ayaa ku dhisnayd inta badan mas'alooyin horti istaagi jiray maxkamadda horteeda ama mowduucyada kale ee lagaga doodayo kiisaska sida qareenada iyo dadka sharciyada qaanada ah marar badan wax igu soo noqnoqon jiray oo su'aasha jawaabteeda aan ahayn bay ahaan jirtay laakiin maanta alxamdulillaah walu guuleystay in baarlamaankina aan saxiyo madaxweynuhuna saxiixo waxaa laga yaabaa nin xildhibaan oo xildhibaanada ma wada ahan inuu kaala hadlo miyuu aniga sharcigan haddii aan ku ansixiyo dee hela iga xiran miyuu soo deynay waxa uu kaala hadlaa meeshaas ma iyo aniga hadda kadib haddaan kuu imaado qofkii aan kaa soo doonto ma ii daynay xildhibaan waa nagala hadleen xildhibaana nagala hadleen war meeshaad ka hadlaysay waxaan iyo meesha maaray midaan waxaan ku yidhi hadda aniga waxaan ku dhawayaa gacmaha iga xir hadda gacmahaygu waa furan yihiin sidaan rabaan meesha rabaan kaaga dhifi karaa warniyo gacmaha iga xir oo sharci la yaqaano oo aan ku shaqayno oo annaga ee muwaadinka noo dhexeeyo oo la jaan qaadi kara sistamka cusub baarlamaanka geeyaan kaala hadlayaay meesha sidoo kale dhankooda waxaa munaasabadda ka hadlay xildhibaanada kale ah Qaali Cali Shire iyo Yasiin Farey hay'adan waxay kaligeed ma shaqeyn karto waxay u baahan tahay garab ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa shacab kasta qof walba oo shacabka Soomaaliyeed ka tirsan inuu iskiis isku xilqaamo oo asagu saa u calaamaha amniga uu yiraahdo war halkaana wax si ka yihiin war halkaana wax ka jiraan war halkaana wax ka qaldan yihiin 63 sano kadib ayay maantay yeelatay hay'adda nabadsugidda qaranka in sharci waxaad dareemi kartaan hay'addan maraaxiidii ay soo martay in intaasoo taliyana ay wax weyn taliyo kastaba uu ka soo qabtay guud ahaan dalka gaar ahaan hay'adda haddii aan lahayn ismaheeda iyo haddii aan lahayn shaqadii soo qabatay waxaan leeyahay marka hay'addu xeerna bari ku dhisneyd haddana waxay leedahay sharci inay sharci yeelato wax allaale wixii intaasoo taliya 16-kii daruufihii ama dhibaatooyinka caqabadihii la soo kulmayeen waxaa ugu horreeyey waa xanibay waxay ahayd dhanka shuruucda in hay'addu ay sharci lahayn taliya aan isku dayna anigu 9-ka taliya aan uga hayo taliya aan isku dayna hay'addan sharcigeed ka shaqeeyaa uma jirin ugu dambeyn waxa munaasabada soo xiray wasiirka xogeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al-Cadaala isagoo nabadoonada iyo odayaasha dhaqanka ugu baaqay inay bulshada hoggaamiyaan nolosha dadka Muqdisho ay ku jiraan nolol ay u qalmaan ma aha nolol ay tahay in ay ku jiraanna ma aha cidda keliya ee Allah subxaanahu wa tacaala ka sako noloshaas bedeli karta ahayna waa dadka halkan fadhiya oo go'aan gaara sida la sheegay xabsi iyo xayndaab qalbiga ah ayay nagu haysaa khawaarijda marka qal inaan jebinno derbigaas oo aan go'aan gaarno oo aan u dhaqaaqno annaga oo aan cid kaleeto fiirinay oo aan cid kaleeto inaan u danaynayn u arkaynin ayaa nala gudboon adeerkay xaad waa ku halqabsanayaa iyo imaam cumar iyo garaadka iyo ragga lamidka
وحن ليه واكرتان وحي أكري علمي هجر الله نحرسته واكرتان وأنا كجتة أو كبدن باتر أحدا وحن أنا من سنة هاي الله نحرسته مركي وكشهيد وكذا قال لما يجي ترضى يتهدان يدل بكل هو علك كرسار رأي كندين كيدن كرسارن كي سك كرسار رأي حوجنا أو بدنا مرك وحنو باهنا أضياش النواس نقعنا مقال ذان وحبضا وعرادا وإسوم مرتين وعيالك فضردا ومالك والدك وتكعسي وعازي والدينك كأذك بعد كسوليسين إنه جامية أو برشده جامية أو جنب نوتهين فعل عن قدرنا إن عن دقاقنا كنت نسيت أحسن كذي بهيادة سردون كي نوسق الدقارن كايا يلا تشرعي ينصحيا لبضة قلية برلمان كا نحن نوسي حي جديد بشن على هذا نحمد ورباهين تدرسن مقدشو سي آد اوغو اذيغتو بريمير والد كلية تابو بطن كبي كو آد كاميرا دا كيو آركا قوابتا آد وحكا إبسانيسو قلي لعكتا يفافاهين كوبان تابو نكست كدمنا كونفام اوغو دنبين تينا قلي ام بين كاغا سي آد او دميسو إبساشادا بريمير والد وحبكا اوغو عسريسان اي آد كو اذيغن كرتو مالين كستا